kulanti wacan daawadayaal halkan waa channelka Halgan Media kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay degmada Walaweyn ee Shabeellada Hoose ciidamada dawladda oo ku gadooday degmada Xudur ee gobolka Bakool Axmed Madoobe oo ugu dambeyn ka digay Garowe iyo wararkii ugu dambeeyay shirka soconaya halkaasi maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya taliyihii ciidanka Haram Cad oo gurigiisa lagu weeraray iyo Bombeyo iyo Netanyahu waxba kama jiraan ka soo qaaday rajo ay Imaaraadku ka lahayd dalka Mareykanka waa isniin taariikhuna ay ku beegan tahay 14 bisha 8 Agost 2020 u diyaar garooba daawadayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhameystiran qarax xooggan ayaa ka dhacay degmada Walaweyn iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan wararka inaga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya inuu qarax xooggan ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Halgan Media ayaa sheegay inuu qarax ka dhacay afaafka hore ee suuqa hoose ee Walaweyn waxa la aaminsan yahay inuu qarax ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa afaafka hore ee laga soo galo suuqa hoose waxa uu u dhow yahay saldhig ay leeyihiin ciidamada daraawiishta koonfur galbeed Soomaaliya waxa la aaminsan yahay in qaraxa loo waday saldhigga ciidamada daraawiishta ee koonfur galbeed laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxa waxaana qaraxa kadib goobta gaaray ciidamada ammaanka ee koonfur galbeed qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Walaweyn ayaa ah midkii afraad oo ka dhacay degmada saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyay ciidamada dawladda ayaa gadooda ka sameeyay degmada Xudur ee gobolka Bakool wararka laga helayo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ku gadoodeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ilo amni ayaa Halgan Media u xaqiijiyay in ciidamada gadoodka sameeyay uu hogaaminayay taliye Ibrahim Yare oo ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada dawladda ku sugan deegaanka Xudur ciidankan gadoodka sameeyay ayaa la sheegay in ay ka cabanayeen daryeel xumo iyo duruufo adag oo haysato taas oo ay ugu horeysay raashin hub iyo biyo la'aan ciidamadan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka soo jeedaan hal beel oo degta xaafad loo yaqaano Torabora oo ku taala duleedka degmada Xudur dawladda federaalka Soomaaliya wali kama hadlin gadoodka ay ciidamadani ka sameeyeen degmada Xudur hase yeeshee maahan markii ugu horeysay ay qaar ka mid ah ciidamada dawladdu gadooda ka sameeyaan gobolka Bakool Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ka digay Garowe iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan shirarkaasi ka socda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay safarka Axmed Madoobe ayaa waxa ku welinayay xubno ka tirsan maamulkiisa waxaana garoonka Generaal Maxamed Bashiir ku soo dhaweeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo mas'uuliyiin kale iyadoona loo galbiyay ugu dambeyn xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriira shir oo halkaasi kula leeyahay dhigiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wararka uu helayo Halgan Media ayaa sheegaya in shirkaas diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalkan gaar ahaan doorashooyinka soo socda 2020-2021 wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno Garowe ayaa sheegaya in kulan daawxiriyihiin hadda uu ku dhex marayo magaaladaasi labada mas'uul ee Puntland iyo Jubbaland kala hogaamiye ee Madoobe iyo Dani iyagoo shirkooda aan laga helin wali faahfaahin rasmi ah oo la xiriirta qodobada ugu waaweyn ee ka hadlayaan labadaas mas'uul ayaa ka qayb galin shirkii dhawaan madaxweyne Farmaajo iyo qaar kamid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb kaas oo heshiis loo gaaray doorashada dalka Jubbaland iyo Puntland ayaa cadeeyay inay ka horjeedaan qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dawladda iyo dowlad goboleedyada ku dhexmaray Dhuusamareeb iyagoona sheegay in dawladdu aysan fulin wada heshiisyadii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Garowe oo kulamo kala duwan la qaadan doona waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan halkaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunada ku riday agaasimayaal musuq lagu soo helay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo taariikhu tahay 14 bisha Agost 2020 waxay xukunno kala duwan ku riday 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeeyay falal la xiriira musuq xubnahan ayaa maxkamadeentoodu waxa ay soo martay heerar kala duwan waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu helay dambiyada loo heesay sidaasna lagu xukumay mas'uuliyiintan ayaa lagu riday xukunno xabsi ah halka qaarkood la sii daayay markii dambi lagu waayay waxaana mas'uuliyiintaas ay kala yihiin
agaasimihii wasaaradda caafimaadka Cabdullaahi Xaashi Cali oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan $2,366. shakhsiga labaad waa agaasimaha waaxda maamulkii maaliyadda wasaaradda caafimaadka Maxamuud Buule Maxamuud oo lagu helay falal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig iyo ganax lacageed oo dhan $2,366. qofka saddexaad waa madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Mahdi Abshir Maxamed oo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo dhan $2,366. qofka afraadna waa madaxa mashruuca malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Bashiir Cabdinuur waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo dhan $183. dhinaca kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa martay in la sii daayo 5 kale oo kamid ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kuwaas oo maxkamaddu sheegtay in dambi lagu waayay. taliyaha ciidanka Haramcad ayaa gurigiisa lagu weeraray. faahfaahin dheer ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu qaaday hoyga Muqdisho ka degan yahay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad Farxaan Maxamuud Qaroole kaas oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta sida ay halgan media u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. wararka ayaa sheegaya in askartaas oo watay gaari nooca cabdibilaha oo rasaas ku furay guriga taliyaha balse ma cadda ilaa hadda qasaar rasmiga ah ka dhashay weerarkaasi. sidoo kale ma cadda ilaa hadda sababta ka dambeysay weerarkaasi iyo ujeedka laga lahaa laakiin waxaa la sheegay ilaalada taliyaha la weeraray ay sameeyeen iska caabin. sidoo kale wararka intaas ugu daraya in CDda lagu xiray askartii ka dambeysay falkaas oo haatan su'aalo dheeraad ah lagu weydiinayo halkaasi. weli waxa la kama soo bixin saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi. Kenya ayaa dib u bilowday dhismaha darbiga ee ka dhisay xadka Soomaaliya ee la wadaagto. dowladda Kenya ayaa 2 toddobaad la soo dhaafay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya waxaana lagu soo waramayaa inay bilowday dhismaha darbiga dheer ee Kenya ka dhisay xadka labada dal. ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay inay waardiye ka noqon doonaan dhismaha darbigaas oo laga dhisayo dhanka degmada Ceel Waaqi Gedo. Colonel Adan Rufilo oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga kuna sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in Kenya soo celisay dhismaha darbigaas isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago dhismahaasi oo sharci darro ku tilmaamay. dowladda Soomaaliya ayaa hore uga hortimid dhismaha darbiga ay xadka ka dhisayso Kenya waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya ay arintaas ka wada hadleen sanadkii 2018 balse lamuga waxaa tan soo celiyay dhisida darbigaasi. Kenya ayaa sababta u dhisay sidoo kale hore ugu sheegtay sabab la xiriira ammaanka dalkeeda si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya dagaalada al-shabaab ka dagaalama dalalka Kenya iyo Soomaaliya. waa maxay ujeedka ciidamada dowladda loo geeyay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle? ciidamo ka tirsan kuwa commandoska Danab ayaa galinkii dambe la geeyay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle sida ay sheegayaan warar loo kalsoon yahay halkaas aynu ka helnay. ila wareedaya halgan media oo sheegay in ciidamadan commandos dowladda ay wateen gaadiid nooca dagaalka isla markaana ay safar dhinaca dhulka ah uga baxeen magaalada Muqdisho iyagoona Jowhar ka galay wadada xeebta ah ee Shabeellada Dhexe. sidoo kale ciidamada commandoska xoogga ee Danab ayaa markii ay gaareen Jowhar tagay saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle. wararka intaasi waxa ay ku sii darayaan in ciidamadan halkaas ay u tageen sugidda amniga caasimadda Hirshabelle iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayna geysay dowladda federaalka wina ma jiro wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle. ciidamadaas ayaa sidoo kale howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen Saaki wadada laamiga ah ee u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho oo dhowr jeer al-shabaab ay halkaas ku dileen xildhibaano gudoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidan. taliyaha guutada 16aad commandoska General Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa sheegay in ciidamada halka loo yaqaan Ceel Geelow ay ku dileen 3 xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaas oo la sheegay in ay miino ku aasayeen wadada. amniga caasimadda Muqdisho ayaa markana sare loo qaaday. ciidamada booliska Soomaaliya ayaa baraha hubinta gaadiidka ee magaalada waxay weli ka wadaan baaritaan lagu xoojinayo ammaanka caasimadda oo maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen fal amni darro. ciidamada ayaa howlaha baaritaanada iyo hubinta gaadiidka waxay ka wadaan wadada dheer ee Maka al-Mukarrama halkaas oo gaadiidka ugu badan ee Muqdisho ay isticmaalaan waxaana ay baaritaan ku sameeyaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano nooca raaxada. xubno horkacayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir gaashaanle sare Maxamuud Jeego ayaa tagay baraha control ciidamada baaritaanada ka wadaan ee kala ah isgoyska Banaadir, Taleex, wadada shaqaalaha, Dabka, Barayaan, Albaraka iyo goobo kale. afayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidamada qorshoodu yahay sugidda amniga isla markaana kormeerka saraakiisha uu ahaa mid lagu baahinayay wada shaqeynta ciidamada iyo shacabka.
ugu dambeyntiina Pompeo iyo Netanyahu ayaa degay qorshe ka dhan ah Imaaraadka Carabta. Mike Pompeo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayay maanta booqasho uga bilaabatay magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah maamulka Yuhuudda, wuxuuna halkaas kula kulmay Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo wasiirkiisa difaaca. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay kadib kulan uu la yeeshay Netanyahu in Washington ay ka go'an tahay in ay ilaaliso awoodii military oo ay Israa'iil ku leedahay bariga dhexe. Pompeo oo shirayay wada qabteen madaxda Yuhuudda ayaa shaaciyay in Mareykanku uu marnaba ogolaan karin in dowladaha bariga dhexe ku yaala ay awood ahaan ka saraan ama ay ka saramaraan dalka Israa'iil. hadalkan ka soo yeeray Pompeo ayaa la rumaysan yahay inuu jawaab u yahay hadal haynta ah in Washington ay hub casri ah ka iibin doonto Imaaraadka Carabta. dhankiisa Netanyahu ayaa sheegay in wax xiriir ah uusan ka dhixinin diyaaradaha dagaalka ee F-35 uu Mareykanku ka iibinayo Imaaraadka Carabta iyo heshiiskii ay Imaaraadku ku ogolaatay in Israa'iil uu aqoonsato wadan ka mid ah bariga dhexe. guud ahaan daawadayaal waa nagaynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.